gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madale ayaa waxa uu dhagax dhigay wado interlog ah taasi oo lagu magacdarayo wadada ee sheekh ismaa xidig oo dhaxmarta gudaha degmada kaaraan ee gobolka banaadir wadadan ayaa waxa laga dhisi doonaa interlog waxana munaasabadii dhagax dhiga ka soo qayb galay maamulka degmada kaaraan oo hoggaaminayay gudoomiyaha degmada kaaraan faarax daani iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka banaadir oo horboodayay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo qaybaha bulshada degmada kaaraan ee gobolka banaadir mid ka mid ah dadka deegaanka oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadadani muhiim ay u tahay bulshada deegaanka waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir looga fadhiyo in dadka ku dhaqan degmada kaaraan ay u dhisaan wadooyin ثانياً وحا شرف وين نو أهمان تا إنان سوغن مادو ده فوركا أما داقاح ديگا مناسبة دانو هل وجيه دي لادا إنان إسلافة منال الربا أو كلية أو أي تهي إنان بوركا نبر كيغا خو قوران مقع كويا لعدول بو أخري كرتا وددان داقاح ديگا دا أن مانتا سوغن مد مناسبة دا إسلامر كاسنا وجيه دادو قود أي تهي سي رسمية إنو نو غفورة قدوميها قبل كبنادر annagoo dhammaan adeeladii kale uga mahad celinayna in allaale intii soo abaabushay munaasabadan oo odayaasha xaafadda ay ugu horeeyaan injineer cali sow iyo adeeladii kale leeyahay muxuu ahaay agaasime xasan iyo akhbiyaarta dhammaan magacyadooda kale ma gaaro laakiin in allaale inta isku xilqaantay waxay aheeday brojecti soo socotay muddo dhowr bil ah fadhiyo badan kadib falilaahi alxamdu waxaan ku guulaysanay inaan bilowno adeeladinka leeyahay bilicdi magaalada inaan qayb ka qaadano dabcan hal doolar dalkaaga ku dhisa gudoomiyaha halaaskiisa ahayd weligeed dabarkayga dambe ku qoran yahay laakiin waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii inaan ka dhabayno mar waa nadaafatu nisfu min aliimaan marna waa adeeladinka leeyahay dib u dhiski dalka oon qayb ka nahay magaaladan degannahay xaafadan odayaasha degan anigu ka mid ahay oo ii doortay inaan maanta afkooda ku hadlo waxaan ilaahay idinkii rajaynayaa dhammaan inta dhimanna inay ku dasiso doonto haddii ilaahay yiraahdo annagana haddii alla idmo ilaahay uu noogu dembi dhaafi doono xaafaddeennana ay noogu wanaagsanaa doonto haddii ilaahay yiraahdo muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas qofkan asagu wax isku tirin oon gurigiisa hortiisa wax ku tirin sawcid kale wax ugu taraa waa adag tahay akhyaarunaas marka muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay magaalada waa la wada degan yahay cid walba haddaan dhahanno dowlad un waxa laga sugo culayskeeday leedahay dabcan dowladdu waa dowladdeenni waxaan ka rabnaa inay wax walba iyadu hormuud u noqoto laakiin initiative-ka in dadka dadweynaha uu ka yimaado waa waxaan mar walba laga fursad doonin dunida oo dhammayna ka dhacdaa wax kaliya magaaladan u gooniya maaha marka ugu dambeyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markhaati ka wada nahay wadada sheekh ismaa xidig ilaahay caafimaad sariixa ha siiyo inaan maanta dib u furno haddii alla idmo gudoomiyuhuna oo loo dhagax dhigo gudoomiyaha degmada kaaraan ee gobolka banaadir faarax cadaani oo isna hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu dardar gelin doono dhismaha wadooyinka degmada kaaraan ee gobolka banaadir haddii ay ahaan lahaayeen kuwa laga dhisayo laamiyada iyo kuwa interloga calaa rasuulillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan kaga salaamaa gudoomiyaha gobolka banaadir iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay dhagax dhigaan waan salaamaa salaan kadib mudana gudoomiye kusoo dhawaa degmada kaaraan gaar ahaan waaxda wajaar wadadan tiktorka ka warbixiyey qaabka soo martay iyo hadda oo noon dhagax dhigayso wadoodhi kaloo badan oo ilaa iyo 20 gaarayeen dadku is abaabuleen mudana gudoomiye waxay diyaar u yihiin inay waaxda wajaar waa waaxda koowaad in isbuucan gudiisana aanoo dhagax dhigto wadoodhi kale tanna maanta aanoo dhagax dhigto lixda waaxoodna way is abaabulayaan tan waa waaxda koowaad mudana gudoomiye kusoo dhawaaw heer kaaraan waxay u istaageen in interlog inay xaafadaha dhigtaan laamigana wax badan aday ka qayb qaadatay waxna way noo socdaan waxna adigaa noo dhisay wadadaanna dadka shacabka is abaabulayo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madale oo dhagax dhigay dhismaha wadadani ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu xoogga saarayo dhismaha wadooyinka dhexmara magaalada muqdisho waxaan kaaga mahad celinayaa maanta duurkan muhiimka ah ee aad dib u dhiska degmada kaaraan aad halkan u taagannahay ood aad qaybta libaaxda le aad ka qaadateen waa ku mahadsantihiin horumarka iyo qurxinta qofa meelaha uga aadan
شلي ودان وادو جيدن سي هذي بربرك وحرفات كم وغضي ما انت ولامي لامي قاسي وحو سوكر لها يا كوة كلي حنا يا دم بيني نوضان اما لامي اما انترلوك هدي اد ورحستين سيدا وكرنا واجينا يا دكتور واركتي اسماعيل جمعالي ايام وحان ربنا هدي الى ارادو ان ان طريق اسكو ودا سعنو وان اسكاشي وحكو لسنو أنا جا مركز تال كودي جاي جوحي تاي دل كا جا كودي سو هل دولار أيوة يا هل كودي جاي جا وعوي هاي واحد عن قبس النجوع قب ما هي أدوه واحد قبس وعي كان هاجر تجد ولا كده حلا واحد جاب لجوع هذا لا كده حلي ما أيوة أيوة هاجر الكودي جاي جا هل كودي جاي دوا بدنا ينو كرفن جاب ملا حتى كم ديهت marka waxaan rabnaa hadii ilaahay yiraahdo maanta gurigaani ama booskaani shala qiimiyo jooga maanta ma joogo waxa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa wadada islaamiga ah hadii tan lagu darana kaba sii daran zikri ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhamaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga وكسمي يسبتلك العاصمة.